banaanbaxaad u ballaaran isla markaasna lagu weynaynayey 12-ka bisha Rabiicul Awwal oo ah maalinkii uu dhashay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxan oo ay soo qaban qaabiyeen culimmooyinka Soomaaliyeed ee Ahlus Sunna wal Jamaaca ee Puntland iyo Galmudug ayaa si habsami leh uga qabsamay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Inta nabiga hareer marsan oo maxabadiisu ka maqan tahay wanaag baan la jecel lahaa Alla subhanahu wa ta'ala. Intaan hanuun lahayn sharkooda Alla u qaadi. Ninkii nabi Maxamedina ku caaya waa in ammaanay oo xurima yeeli. Nabiga waa jecel lahay, qarsan mayno, waa rumaynay, waa nabiga iyagii bannaan iyo geed iyo farxadba waa la istaagaynaa. Kii ku ciil qabaa waxaan leenahay muutuu biqadabi caradiina la dhinta idinkoo nabiga hadda farxaddaana taana iyo biyana ina siin mayaan harna inooma hayaane geedaha ay fadhiyaan iyagu hadda hadday harya qabow ka helayaa waxaan leenahay maalinta qof walba gargarada dhididku u tegayo maalintaa ninkii nabiga agtiisa laga waayo allaa gaar ninkaasaa kuraafiya ninkaasaa tuuga ninkaasaa munaafiqa ilaahu aana nabiga agtiisa layna ka waayo inteenaan intii dhashay dambigooda allah intii islaam oo dhibatayna allah madaxda gobolka labada dhinacna waxaan leeyahay xafladaha buwaagta u samaynaysaan talaa ka mixle roore dadka soo dhex gala imaada shacabkiinni waa kaan Gaalkacyo aad ku xukunteen intaa canaan baan idinka dhigaynaa haddaad nagu dhagaadeegtaanna ilaahna waa idiin baryaynaa waana iska kiin dhicinaynaa idinkaiyo kuwa idinka sarreeyo salaamu calaykum waxaan ku soo gaabinayaa laba arrimood labadaas arrimood mid waxa weeye midnimada culummada Ahlu Sunna wal Jamaaca in maaragta la xoojiyo khaasatan magaalada aan joogno Gaalkacyo waxaa muuqanaysa isku xirnaanta Ahlu Sunna wal Jamaaca magaalada labadeeda dhinac waxaa ka dhaxaya isku xirnaan weyn awalna dad muuminiin ay ahaayeen oo muxibiin oo isjecel oo ilaahay uu amray inay maaragta isjeclaadaan labaas waa culimmadii Ahlu Sunna wal Jamaaca waa culimmo la yaqaano dad badan baa maanta dagaalkooda waxa weeye ka haboon in la aado waa dadkii diinta islaamka soo barbaariyey waa dadkii waddanka nabdiyey dadkaasi maanta ma haboona in xaggooda qori loo jeediyo xaqna uma lahan waxaan leenahay walaalayaalow ka daaya wadahadal iyo nabad ku dhameeya waxaan faatixada ku maraynaa kuna ducaynaynaa cid kastoo nabadda soo dhaweysa iyo waa hadalka waxaan